السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي دقالية أصحابتي نقالية دمانتين ستين في عنتين من بطقبتين إلهي إذن كي سوى يدير جينا ملو البعدون كجوتان أخير إيه فرحة لسوى دواد وما موانا إيه مركلة دبك جري الله نموتيو قفك نقع سوى سوى دوو صاحب ذين هر أذين كان سوى دواد صور نقض أذيكو نبض ملو البعدون كجوتان خير إيه فرحة لسوى دواد سايدي شاقب مال مها وايدي لجوغا إن شاء الله وحيابها قاركود ونسكو باقي إننا خير الله كرديقو داو الله نوغو درو إيه ورم سول لما نمت قبو سول لما في عنو لما كلا بريده كلا ور لآلي لميرو بعدون كجوكتان خير يفرح هذا إلهي إنو ودويدينا شانل كان وا شانل دبيب انتي هرو اتقاني هرو اتقانو وا شانل صاحب وا شانل وانو وا شانل walaaluhu ay isugu baaqaan wixii wax tar leh marka soo dhadhabaada adduunka xoogaa dhibaa ka jiro dhibkaas allahna mootiyo bombonis panic kala carar isku dud kala dud seliyelahe waa iska xaal adduunyo ha murtaqiir allaha ka dhigo waa idin la sheekaysanaa waa idin la joogaa waa ii soo akhbaar warantiin aniguna insha allah inta idinku dhammaa idin kugu baaqi doonaa meel walba adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada iyo buug iyo qalin saaxiibada aan jeclaayo allahna mootiyo dhibka aada aan jeclaan lahayn inay bombonis un tahay kutiri kutiri ee tahay fake newskii la sheegayaaba u baahannahayba waxaan inay been yihiin aynan jirin wax yaroo iska simbala ay noqoto yaa waa jeclaan lahayn sida loo bombonina hadduu xaalku yahay qatar waaye allahna mootiyo qofkii janaalka ku cusub soo dhawoo fadlan sibood suulkaada kor ugu taag maamuwaana siqaasada u rabtid inaad message ugu gudbisid ama aa u ballansatid numberkaasa laga heli karaa as usual channelku yaala kheyrallaha idin siiye gabdhaleen kala shaqeeya howlahooda qaaska haddaa qof dumara tahay inaa iballansatid aa u baahan tahay insha allah magacaaga meeshaa joogtid inaa ballan rabtid intaasii sheeg cod ahaan dhanka whatsappka dabadeed waa kula soo xiriira hadduu ilaahay idmo hawsha iska badan madaama saaxiibada loo adeegayo channelkan iyo meelo kaleba loogu adeegayo ii sabar haddaan hore kaaga soo jawaabi waa haddaan kuu soo jawaabane insha allah sida lay balansadaan kuu sheegaa adiguna yeel haddii aad awooda haddii kalena iga raali ahow ka faa'iideysa baraha bulshada iyo macluumaadka lagu soo diri doono amuurta khayr allaha ka dhigo waxyaabaha idinkugu baaqaayo waa wax dabiiciya anugu wax dabiici un baan ka hadlaa wax noo daran allah naga haayo wax noo daranaan idiin diidaa ama kuu daran ama noo daran baan dhehe sida wax loo heli karana ilaahay baa og marka dadku waa isku jiraan qof daawo doonan karo qof aan doonan karin qof haystaba aanan ogeyn wuxuu haysta inay dawo yihiin ilaahay daawaha kuugu daro marka wixii aan ka sheekaysanaynaa insha allah haddii aad haysato waxa aan ka hadlaayo enjoy yar yarayso insha allah yahay amuurta khayr allaha ka dhigo tabiga la yiraahdo waxaaga dhaqaalayso waa laga lexleexdaa loo macag joojiyo qof dheexaa oo janaalkan fadhiya cunto waa ku dheeli dawo waa ku dheeli waa ku agdhacday yaa jizaarnimadiiaana haysata umaleynaa allah noo dhib yareeyo waa ogtihiin aan umaleynaa adduunka dushiisa xisaabaa lagu socdaa waxaa sheegaysa ka fiirso waxaa cunaysa ka fiirso waxaa cabaysa ka fiirso ficilkaada ka fiirso adduunyaa la yidhaahdaa marka buugii qalin soo qaata janaalkan saaxiibadaa la tahay buugii qalin soo qaado hadduu ilaahay ka raali noqdo oo wax dabiiciya ama wax wanaagsan ama wax waxtar le aan kuugu adeego mahad ilaahay bay u sugnaatay fadlan adigana qoro baro raadso haddaad haysatidna waaba ku kaasa yar yarayso marka waa ogtiina umaleynaa waxyaabaha aada looga lexleexday kamid tahay dhaqaalaha ama aqoosha mahmaa fiicanaa lagu gamay dhinacaan soomaali haddaana waxaa la yidhi aqool darro abaar guuraysa bay ka daran tahay means waxaagii iskaga dheeshee hadhowna waa ka baahan tahay marka dhibaatadan jirto xanuunkan dilaacay wuxuubana baraayaaba dhaqaalo samayso dhaqaalo samayso maaha lacag samee oo keliya waa waxaa haysatid yar yarayso gabdhaha dhallinyarada markii la yidhaahdo waxaa ha hololobinin ama ha daadinin ama ha ku dheelin waa laga caroodaa sax arumeen ba yaraanteedii waxaan tartiib markii lay dhaho andii jiro neefsi jire waxawaay weelka hajijibina hadii lay dhaho weelka ha daqrin iyo weelasha waa ilmaha waa da daqraan gabdhaha markay dhaqaya way bobsiina marka waxay ku dhufanayaan derbiyada dhibaataa ka dhacdo marka haddaa xaas noqotood reer yeelatana saasoo kale waaye ha bobsiinin cuntada
هدي قبل سوتش كده اللي هو حبوب سين العنت ذا هلا خاني كان قاعد ذا إيه هدي سوتش ده اللي راه ذا إذا ساسو كله إحساس لا ذا أصلاً وحليه ما حتى قفتان يا قري قاعد جميع كإمات أم وأسك سوتش سنة لا قال مركان كهذا وأسك سوتش سنة وايد ضدكم هتجعل إلها كنترول دين حاس لكن دنت أنا بدي وحاجة إلى شو وحالة جاية بقى إن بالجري هلو بحرنا هذا لا ببلو هلو بحرنا هذا كبدن هلو بحرنا هذا سو ما أنت يا أب حسنايو هدو يقاني إذا قال قفكي يقاني مركا بيدو بيدو قاعد جهلو دين تم إذا دهاي لكن بيدو بيدو يا بيدو بيدو آدي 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 ضد بدن وحان أركي إن وحول البطورة وحيو ما عرفتي حتى سفي عن أسمينين عسي ضد حتى انتظيو ولي في عن توراي انتظيو هاف الاستعمال كرتوراي مركا ميدي براي قاجة قاجة الله كما قلني لكن دقالة هو اسكفي عيني وحول بولا دقالة استو ويراجع دركا اها لعكت اها انتظا اها امين نفتا انا دقالينا جانا كان واجانا الدبيب الهي نكو دلالة دي كلي دقيقة لو قدري ماه لكن نفت ماشا والو دقالية هديتا فرحات هذا هديتا النفق هذا يا ما شاء الله مركا امور تقيل الله كدقو مدام عن فيتامينات كاد قدنينو ان وحي وحتر العادنينو حد مركا وحايدين كاني درير هابير درير ونفق بذان حنبارسن درساس محاوي كلوف اما دقايري دقايري نفق بذان وحنبارسن يعني وداوين وح لغا سمية درتاس داوة لغا سمية دي حنونات كجيركة واركتين عملين هذا حنون كدلاعي داوي داوي متهوى لسكو آمني واي مركا صاحب بذي ماذا مليري ان لما قا ذكر اي بروفين بارست مورك شكي وسواس وكجيرو عانيق عانك صوى هاللي داد بضان وكلا ايكا هاللين دبعا حاليو دان مسجا ايوسو دعاي ساكا دان مسجا فيريناي مركا محالغو ذا محا natural pain killer اي او عانقا ذكر ما موانو clove is one of the best لوقاتو ان عافماتك حانونك قندا كاركا بير حانونك كليها ان حاق ديق سكر تكر وكعسن كرسترولك I mean you name it immune system كوكرو سوقا ذا من دفاع جيركا so clove وإذي على مساري قفكي هايسا واهيسا فضلا يري يريسو وحاوملين هاد سوق انو ياعي دونو كلوف لغدا مين دونو انتوين بضنو حاجيري ذا باست اه لكن دادكو مكسايان وليجين ما مقلي جرتين انتدان واحتر كيدا هادي دادكو اوجيهين سوق والغدا مين لها بيان معها عرها ليرا ذا انتدان صافيعا ايش اظن اللي بخسران قداي ازقار سينتو قوريا بحذا متقاني ذي داك سوق ما بيالا بقى واكسو ويكرتالي مركا امور تقيل الله كديغو كلوف هلا دونتو وحيار اكو غفلان هديتا هاي ايضو شيدن اي هديتا هاي ايضو عاديه سو هدي قرغ لفردين ايو الا ذا اسكي ايمان كرو دسترس مركا نفتو درينتو الا ذا اسكي ايمان كرو ان ووحا شاح كديغن كرتيد ووحا مرقا كدرس كرتيد انت لا كركري حتى بي اهان المهوالا سيا وحيارا كركري نيسا بيه اكو كركريسي المها اما شرابك اغدر وعيالك اما طاس اسي اما شرابك اغدر امين وا natural pain killer وحنون بابئي ودبيعي وارت القوس مكوكو حنونا هالحبا داكو قبطو of course it's gonna numb the area عربك ايو دانك ايو حداني نمك ديجا ان حوغا يرو خر يرو كليلو وطا لكي وا pain killer يا الا وحالا دها قبر فوراني سهدي لسي حتى pain killer او نقضا I don't know about that لكن قوسة كو اوغا قوسة دا اقادت داك داك واي على الحنونة سيدوك على دبريو غاز غاز حتى على شو كتاقن وحيا ببادن اوفيعية مركي نقطة هرقبك قومان كلوي مقارو مارت افك حتى هورد له اوفيعية هاي على شو كتاقن اوفيعية امين داك يرى نفق بادن اوكو دوغن امور تقير الله كدقو een waxyaabaha kale dadka oo nervous markay noqdaan bloated noqonaa ama gas dareemay debrio i mean sometimes calool xanuunka waxa ka yeen naxtinta iyo nerviska so ilaahay ha naga haayo een kalaa wuxuu ka mid yahay dhirta nafaqada lagu sheegay ama wax tarka lagu sheegay gabadhii haysata waa haysata reer dabiib kulli qofkii dabiibka jecel waa haysaya definitely waxyaabahan ka hadalna waa qofkaana haysana waa hada doono دكان كحافظ وكيلي كرتا طبعا ميلا بضنا على غيهلا سو سو قاعدو ان شاء الله هاد داد وح بضن سو هشاني
eheladaadii dariskaaga la sheerkare insha allah. marka ilaahay daawaha noogu daro, waxyaabo badan oo dabiiciya jiraan, daawo le laguma ordo, daawoy daawo ma tahay, keligeed wax ma tarto. marka daawooyinkiina waad aragteen, millions and millions of dadaa suuqyada ku yaacay, cuntooyinkii dhammaysanayo ayagaas cuntada daldalaya laga yaabo xanuunka inuu kusii maqan yahay. marka amuurta kheyr allaha ka dhigo, ya allahna badbaadsada, anaga wax ma badbaadi karne, taxadir leh ku jirnaa, iyo is-ilaali, iyo is-jir, iyo maaragtay haddaad qabto dadka ha raacinin, iyo wax noocaasaan ku jirnaa. wuxuu waa hargab, laakiin waxaa ka dhashay panic. marka amuurta kheyr allaha ka dhiga, ilaahay ha ka yeelo arrinkan mid aan ka sheekeyno, mid aan ka noolaano, ka survive garowno, afartaaba ingiriiska ii guysay, inaan ka survive garowno, inaan gadaasheena ka fiirino, inaan ka sheekeyno, inay noo noqoto sidii hargabyadii kale loo mooday, ama abaarihii loo mooday, ama biyihii soo baxay loo mooday, ama dhulgariirkii loo mooday. dadka qaar dhulgariiray arkeen colaadii madfaca korkeena ka dhacayo kale, waxaan gadaal u fiirino. allaha ka yeelo, dhibaato badanaa lasoo mooday. marka dadku markay abaar dhacdoo kale, wax la cuno ma leh, wax la cabo ma leh, suuqyadii waxyaalo ma leh, dadkii barwaaqo ma haystaan. marka bashbashii barwaaqo, allaha keen caafimaad, allaha keen dhiiggii dhimirka raaco, fadlan kalof raadso ama dhagayare, qof walba wuxuu u yaqaano. ha iska badinin, cadad yar aa kugu filan, cadad yar, hal xaba hadaad karkarsato is fine, waayo halka xaba wuxuu sii deynaya, maxaa kaa galo nafaqa. liima dhanaanta, maadaama waxa la dhaqaaleysta la yiri, in yar ku tuuji, frijka gasho, you don't have to hollow levy everything. jabka liima dhanaanta wuxuu ku hayn karaa god knows I don't know intaa dhaqaalihi kartid. dadka qaar waxbay dhaqaalay karaan, haddaa xataa liima dhanaan fresha soo weysay, liima dhanaanta caaga ku jirto oo diyaarsan soo qaado, iyadoo qumbo bay hindida karsadaan, oo qumbobtay, oo qallalan, oo isku dhagtay beri hore, waxtarkay leedahay waxaa lagu leeyahay ku kala kicinay adiga dhan. I don't know, waa soo gatay matrygrense meelaha u taalaysay qumbobtay. laakiin hadda iyo dan wixii kheyr lagu sheego isku sheegeynaa, yahay anagoo faraxsan. ilaahay daawaha keeno, ilaahay farxada keeno, ilaahay caafimaada keeno. ibni aadan wuxuu haayo male, waxaan kutirikutirida ah qolaa soo sameysay, iyo qolaa sii sameysay, iyo qolay waday, iyo waa ayakay ku qaraxday, iyo wax laga wada aniga ma aqaano, laakiin adiguna ma taqaan, anaga dhamma naqaan, waa ku dabaabeyna haddaan ahno ciddaasaa ka dabeysay. marka aan ka shax karsano, aan ka marag karsano, aan ka qudaar cunno, dhirtana aan barano tii wax tar noole. marka adduunyadani yaa hal il aa ku fiirina dhing, meelay wax ku wadaan iyo meelay ka wadaan aniga ma aqaano, laakiin naxdinta saasay labalaba usoo dhacee. london waa la xiraha la yiri reer london, waa islaama dhammaantiin, online lee lagu shopping gareysa karaa, qofkii online shopping kasaayo, qofkaan ka siinin, intay ka gaarto soo qaada, dabadeedna takbiirsa waxaaga, dhaqaalaysa waxaaga. ha ka deerinin wax qaraar, of course is good for you, waxyaabaha qaar qaraar waaye, laakiin ha ka deerinin wax allaala waxaad suuqa ku aragto. haddaadba dukaanka u baxdo, frozen ahaa, cambuulo ahaa, digir ayu nooc, caleemo, waxa aragto iska soo qaado, makaaga dareyso, wixii dabiiciya qaas ahaan makaaga daraayaan. dad badanaa waxay dhahay waxaan weynay painkiller, waxyaaba oo natural painkiller raba inaan focus ka saarno. marka clover kamida waxyaabo kalena way jiraan insha allah, waa idila sheer gareynaa. adiguna channelka haddaa ku xirantiin, fadlan buugii qalin soo dhaweysta. waxaa idinka codsanaa clof haddaa karsataan, maalin walba yaala karsanin, kala bedbedela, dhirtu waa badan tahay, laakiin clof as a painkiller usoo qaata. haddaa suuq u baxdo oo dhagayaro doonto, ogow xanuun baabi-in weya, saasaa usoo qaadatay, allah naga qabto. marka amuurta kheyr allaha ka dhiga, saaxiibadii aan jeclaayo, channelkan channel waana waaye, channel saaxiib waaye, mar walba waxaa lagugu baaqaa wixii waxtar leh, wax kheyr le allah noo soo dhiibo. aan isku soo duceyno, amuurta kheyr allaha ka dhigo, yaan la welwelin, yaan la waswasin, yaan la walbahaarin, ilaahay ha la baryo, wax waxtar lena ha la cuno, ha la cabo, allahna noo sahlo, ha la cuno, ha la cabaa, lalee adaadin haysanin dhib waaye. marka kalof lacag ma joogo, wax yar oo joogaa khafiif waaye, asiga waxtar badan waa noo leeyahay. marka maadaama aan saaxiibanahay, wixii kugu qaaliya ka raalli aho, waxaa weyso ka raalli aho, waxaa hesho daawo allaha kugu daro, just isla tacaala, yahay meel walba adduunka ka joogtid, waxaa laga yaabaa arrimaha la sheegsheegaayo inay kugu yimaadaan, marka iska sii diyaar garow.
قمديه مسجده سليدها وهي اهلي كرتيد معسره والبيباس سلي زيتون سيدوكله تمرتا وهي اهلي كرتيد كسو اوروسو دتك اي نو انت بظن حي اي كو مشغول سيهين وحيابها للي هاي ان اي شك توشو سليد بريث باستو لكن waxaa laga yaabaa inaa meelahan soke wax badan oo xirsara inaa ka heshid marka amuurta qeyr allaha ka dhigo allahana badbaadsada muhiimadda waa taasa haddaa nagu cusubtaa nala fariiso subscribe ka saaro subscribe kana waraabe ka jiraba insha allah amuurta qeyr allaha ka dhigo maran ka soo hadla haddii aad awoodo subscribe ka tuur haddana soo noqo taabso beelka ka saddexaad taabso dad badanaa dhahaa janalka ima soo dhacaayo ama ma arkooyi marka saasame ayaan markii la joogaba subscribe waa laga tagaa haddana isla markii waa loo soo noqdaa beelka la taabsada qaybta u koreyso saasoo kugu tusaya marka waa idin salaama saaxiibada aan jeclaayo waa isku soo noqdoonaa saa idin sheega ani si toosa idin la fadhin doonaa si live idin la fadhin doonaa qeyr allah idin siiya tala tusaalo nafaqo waa waxaan idin soo gudbinaa iyo dhiirigelin aan is dhiirigelino aan isku duceyno aan isweyeshano aan saaxiibsano wixii khayrka ku jirana allahna haleeshiyo hawl walin saaxiib maalinta 10 jeer hadda ku soo noqdo waa aday daraada ilaahay ka sokow in lagu dhiirigeliyo daraadeed marka kor isku soo qaad waxba ka walwalin be happy dhaqaale baro farax ilaahay bari dib ma jiro ilaahay qofkii bariyo ma qasaarayo khayr badan iyo farxad badan ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen meel walba oo adduunka ka joogno allahna xifdi anaga wax ma xifdi karne allahna dhowro هاي هي صاحبتي أنا جعلايو I love you all وينو أي كليب كلا هدو إلهي راد عفي عافي مات هلس عفية شركة الدون كقطر أي نقطة غير بدني فرحة بدن هي سلام